وأو سوماليلاند يا بوتلاند واجرتا سوما سواشاس أنت بوان هذه النية تبرت هذا أمبار ربتي وصلت كان جبهة النقضي مدحينها أو فرمها وريجها هي أو رنتي نصب الرب يأجي ذي فرمه وريجاي مركو حاني مدحينا مشغول بضم باكو جلي وان أجي داعي لبس سؤال بان كويدية شركة علوم ماذا هي مسابقة القرآن كما لقبان كرابانيري وحير والله قبنا يا وحكسنا ديدان رنتي نعم أنكم جرنا لإن شكرتم لا أزيدنكم مركا inaan aman awo ku noolnahay alxamdulillahi ta'ala al madaxweyni joogno oo madaxweynahaana sharfay oo quraanka sharfay oo culimada sharfay inta kulli waxaan u maleeynaa wax waqti dhow la isla helayba ma aha waa nicma hadii lagu shukriyana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo kordhiyo culimada iyo akhyaarta dhamaan waxaan leeyahay hoogaa way fiicnayd in runtii la hadlo laakiin madaxweynaha culimada iyo quraanka uu ixtiraamay mooyana waqtigiisa aad buu celin u yahay laakiin waqti buu nasiiyay aad baan uga mahadcelinaynaa runtii marka hadalka inaanay dadku wada helin ka raali noqda ani naftayda hadal badan jeedin maayo madaxweynaha noo jeedin doono shalay baan isla joogno oo qofka ilaahay waafajiyay kelimadiisa uu yidhi aad baan u soo gaabinayaa madaxweyne runtii aad baan kaaga mahadcelinaynaa juhdigaaga quraanka iyo ehelkiisa inaad ikraamto oo caawa kursigaaga ay fadhiyaan oo ay kula afureen oo aad qiimeysay runtii aad baa lagaga mahadcelinayaa ummada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan iyo caalamka oo dhanba ilaahay wuxuu ku karaameeyay dadkan qur'aanka Soomaaliya hadii runtii la yiraahdo qur'aanku ilaahay ku karaameeyay marka qur'aankii in runtii dawladdu maanta ay diyaar u tahay in la weyneeyo horta wax weyn waayo oo laga hadlayo maanta ducaad ciidanka lagu darayo laga hadlayo wasaaradda nafteed oo dhismayso laga hadlayo machad sharci oo la furayo runtii dawladdu ay siisay 204 arday oo master 2 sano ku dhameysanayo oo waxba laga qaadaynin runtii intaas oo dhan waa juhuud madaxweynaha iyo wasaarihiisa ay u soo jeesteen inay diinta runtii ay sharfaan oo ku dadaalaan maalma hooga laga joogaan mar madaxweynaha oo imid aad buu mashquul u ahaa waa taad aragteen oo sanadkan jabhad uu noqday madaxweynaha oo furmaha uu wareegayay oo runtii nuusub reeb iyo aageedii furmuhu wareegayay marka waxaan idhi madaxweyne mashquul badan baa ku galay waan u jeedaahay laba su'aal baan ku weydiiyay shirki culimada iyo musaabaqadii quraanka ma la qaban karaa baan idhi wuxuu yiri waa la qabanayaa wax kasta haday dhacaan waa in la soo qabta ha la qabto yiri madaxweyne horta kii quraanka waa noo qabsooma ilaahay baan aagu ugu mahadinaynaa waa tan aan isla joogno kii culimada dhiman isagana waa taad ballanqaaday laakiin hal arrin hadda aan ka faa'iidaystay culimadu waaba joogaan mucdamkoode intooda odayaasha ahaa habeen dhoweyd kulan aan yeelano shirka aan iska wareysanay culimada waxay isku itifaaqeen oy dhaheen markii hore soon fur baan rabnay waxay leeyihiin bacdal xaj ha laga dhigo mas-uul baan la saas ma ahayn saasay isku raaceen oo saas inaad ogaato waan u baahanahay iyaguna kolley saasay isku raaceen waxay dhaheen hadda hadsoon hadii laga baxo soo furku waa ashhurul xaj bay ka mid noqonaysaa waa safar la bilaabaya marka waxay dhaheen bacdal xaj hana looga dhigo laakiin diyaar bay u ahaayeen markii aanan hadalka badinin madaxweyne inta warbixinta la sheegay waaye intaasoo maamul goboleeda joogo hal su'aal waa soo boodi kartaa waan hubaa oo awe Soomaaliland iyo Puntland waa jirtaa soomaa su'aashaas intaba waan raadinay tabartooda unbaa reebtay Soomaaliland markii aad looguma suuroobin dadaal badan aan ku bixinay qolada Puntland intaan helnay waxay noo sheegeen ardayda ay ku tala galeen oo ay rabeen inay meesha ka soo qayb galaan shardi baa reebay bay nagu dhaheen 18 arday ka weyn sanadkan waxaa la yiri ma soo galayo marka waxay dhaheen dadkan ku tala galnay waxay ahaayeen nin Jubaland buu naga aaday waxay dhaheen inta kalena daada reebayso wax kaloo dhiban ooma ay sheegin inta kalena way joogaan alxamdulillaahi tacaala marka ardaydu runtii way dadaaleen sida la sheegay 7 inay gabdho yihiin sanadkan madaxweyne sanadkii hore waxaad ogeyd kulli aan isla ogeyn kaalmahooda 5 bay ahaayeen sanadkan 2 ku korortay oo 7 ay noqdeen 7 arday baa alxamdulillaahi guuleysatay runtiina dad isreereeb gobolada ka yimid bay ahaayeen oo kan ugu darajo hooseeyo gudiga ay soo saareen waxaan arkayay 97 mu watay haa sagaashina toddoba watay marka internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan
أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة